أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابي وادي السلام يا دمانتي الميل بجوكتا وحان الله يا قعمو فرن كسو دوادا ومارك لي شيكوين كيني إن محال الأها آد بادي السلام يا وحاد ومهد إلنا لك صوماليات قدال إيقا صوبيرة إنتي هور إلي جوكتين وحان الله يا إذنكا كقيب قاتي كبعين تجنل كان إن محال الأها وحان إذنكا عدسان يا إن شاء الله إنا فيديو لايك تسارة لايك تسارة لايك تسارة لايك تسارة يا إن حال لها مل ديرو غير يا الله هاي أنا ما أقان دتك سان كم قلي مركب بل إن شاء الله سيدها سمية شاكير بيدو كده عيا ساك شاكير ده نحكي كوساب سنت هاي إن واشيكا حقا يرو ساد أه قبر دبات لوجيستي أو مينتالي فيزيكال إيو فينانشال أبيوز بوكو سمية نينكي قبي أو محل هاي دتك إسكا دورتين هلكن إن إسكا دبات بدن بوح أوجيستي قبر دماشي ديس أو رير كديب وقا إيمانيسا مركب شاكير ده نما شاكير ده نساينو بلابي متجعلي ذي ذيكا ده ده متجعلي ذي ها جيرة إنت كسورة جاي وحالي يري سوق وح أقرية أنت كذا عادي أنت فيرنا وعز مجعلد وعز عيشين على دول عربت على دول هنا يا على دول إن ضلق لنا هاد عيشين شيء كذا مركز ضلق لنا لأن هو حوي وإذا كش وإذا كذا عيا شيء كذا أصحابي وحوي ويل كصومالية إن نفي عن مقصن هين صار تقدو نفي عيا قبل حليه ساء وحيابها وان سوشي قدونا ما وصل قصة معين هدي ونيو ناكسي مرك نيو ناكسي معين السجنة وحكتم بدي بالود جاتك جاتك وها ووحن وي جادكو عون جري وحلقي ودن خان وجادك كجري وي مركا نيكا سوحو هانين مقيل اه او لكن دي مقيل كا مقيل ذا كلا جرا اني واغان يرا وحارك جري نين نمان خميس تقيلة دادك دولد او شقايا ايو خميس تا نمان قيلو مرق لوكر يو عانا عب او كالا ارقو معويسو قروح بدن حرتا او بسم الله الرحمن الرحيم جمامير او قرقر الانسي قصا او عرفا يو كلاسيكي هايو ما شاء الله ماشي برفون او يالا او بسم الله الرحمن الرحيم أنا قيل لسي وحاسة أركي جري هاد دير دد لبدا قول الدلاعين بارك هالكا سي هالكا بحلو إكادي يا هالكا نحتا الكي كحو ما دينو الكي حتا اي بحلكي كنو قدينو الكا سالكو دي ومدو بادي ودن كياني نواكو أركي هالكا نواكو أركي سبتك جاتك عنا مركا dadki jaadka cunu jiray waaga sharaf bay lahaayeen oo saasay jaadka u cunu jiray niman nadiif oo garamacad cad xirano macawis kalaasiga xirano kaba jambalo qaali wato oo maalinta khamiista after maxalaha afternoonka galabti camal qayila oo kaal arag caanahooda iyo waxay cabayaan iyo shaahooda iyo guriga xumxumka iyo oonsiga adduunka meesha ragaasi ku qayilayaan ayaabay seeb egtahay ya haddana derbiyada ay la fadhiyaan meelo xun oo bushasho qurmuun bay la fadhiyaan halkana waa saa meelo qurmuun bay la fadhiyaan oo waxaas iyo waxa lagu cuno marka wax fiican ma ahan hadda cunaysaa haduu qofku cunayo waxa fiican inuu sharaf si sharaf leh u cuno waddankan hadda waa laga mamnuuc laakiin sheekadan waxay ahayd waagaas marka sheekadii aan ku soo noqonayna meeshii bay ila aaday garanaysan daf gabar waxay tiri daf ma loo tii soo qortay salaamiya daf bay kula tiri bay tiri marka daf bay ila tiri meeshii bay ila aaday marka marka sheekadan oo soo noqonayna ninkaas marka wuxuu ahaa qoladaas ee jaadku isagana daf la yiri oo luuqyada la galay gabadhii buu marka markii caruurtii u dhasheen oo caruurtii adiga saddex haba amal yihiin halkaan waa idin sheegay lacagtu waxa waa aheyn cagaha lagu xaqi jiray waagaas oo caruurta lacagtu macnaha reerka hadda isku qoran yihiin iyo ilmihii wixii dhanba dhibcad fushuuq bay ahayd oo lacag badan baa jirtay marka waxaas uu iska qaadanay isagaaba shaqo raba maba raba shaqo markuu arkay saddex cunug inay u dhasheen buu yiri nacayrteenayn wada ahaana maalintii oo dhanna waa hurdaa ninkaasi habeenkii oo dhanna waa maqayha jaad buu jiraa oo jaad buu soo cunayaa markaasuu lacagtii kula dirirayaa lacagtii buu ka qaadayaa gabadhii lacagtii buu keen leeyahay waa dirayaa waa wareerinayaa maalmihiidama wuxuu qabtay waa qabtay wuxuu yirinahayd adiga ma seexatide hurdo la-aan baa kugu dhacday kaala g bgan ku geynayaa dhakhtarkii buu geeyay wuxuu yiri gabadhaan ma seexato habeenkii waa qarweysaa waa isla hadlaysaa toban goor baalbaabka kasoo celiya maskaxdeeda ma degana hurday u baahan tahay hurdo hala siiya caruurta anaa haynaya kadiini hurday waxaa loo qoro jibigu wuxuu rabaa inuu u geliyo moogtaa inay macnaha maskaxda ay xanuun xanuun hayo jibigu geeyaa kaniiniyaasa shaa loo soo qoraa hurdada haasay xataa la dhahaa haddana waa loo soo qoraa hala saaxad gabadhiiba depression buu ku riday macnaha mentally wuxuu ka dhigay qof caadi guriga markuu yimaado wuxuu yiri naaya waa waalantahay keenaaya lacag markay tirada war lacag maaye oo ilaa la dirirto wuxuu leeyahay naaya lacagta aydiisa wax waalan batay wallahi bilay caruurta waa lagaa qaadayaa caruurta waa lagaa qaadaya hadda laygu soo wareejinayaa naag waalan baa tahay jibigan way ku ogyihiin daawooyinkii kaniiniyaasha aa qaadato waa ogtahay سواه سوال والين عروتة محل إسي لعكتة لعكتة بك بعضية أيضا وبقي سواه إذا مكل عروتة لقى قاضية هو يوي وحيس لذا وحن هبارن أم وح كوشة والله بلا سوشيال كان كوشة أنا يعني عروتة لقى قاضية سموه إلى عروتة لقى قاضي كرو سموه إلى كنين قادتي سموه إلى هردة كوكو حنت هاي سو أنا كجيبي ومشي هنا محلها أنا عروتة هيو يا العروتة لقى قاضي
markaas iska baqaysa markaas uu lacagta ka qaadaya markaas uu dharbaaxaya markaas uu caynaya waa caynaya guriga markuu yimaado naya waxay dhimatay waxay waalan wax waalan baa tahay naana sii lacagta wax waalan baa tahay imisa kusoo dhacday keen lacagta adiga gabadha abuse kaasi ugu jirtay cidna uma sheegato waa iska baxdaa magaalada iska adaa iska soo noqota caruurteeda yarba iska wadata waa iska soo adeegataa wixii adeeg ay haysatay kusoo adeegataa guriga timaada hadduu yimaado qaylu ka waraya maalintii dambeysa sheekadaba waxaa lagu ogaaday gabar walaashiis abaa soomaaliya ka timid gabadha walaasheed baa timid oo soomaaliya ka timid oo reerkii kusoo degtay gabadha walaasheed oo haddaba ka yar adigu sanad iyo barka yar meelaha waxba makal yarayn gabadhaasaa kusoo degtay gabadhii waxayba aragtay ninkan gabadha abuuska ku haya oo hafalasa lacagta keen lacagta keen kaarka nahiidhiib kaarka oo mabeenkii odhan iska maqnaanaya oo maalintii odhan iska maqnaanaya oo maxaa lahaa maalintii marka 1 o'clock buu kacaya ama 2 o'clock waa tegayaa caruurta goorey dhasheen ma oga cusbitaal uma raaco maxaa dhahaa ma kala yaqaano waxaa maqli jiray qolada jaadka joojisoo dhihi jirtay nimankan caruurtooda xitaa ma kala yaqaana waa run gabadhaasi waxay tiri date of birth ilmahayga xitaa ninkaasi ma aqoonin markii maxaa dhahaa dib loo wareystayo socialkii waxaas ay meesha soo galeen gabadhii walaasheed ahayd dhibkaan ay aragtay gabadhii walaasheed adiga meel halkaas home office kala dhaho intixaaman baa layska dhiibaayo gabadha haddii la dhiibay oo maxaa dhahaa ay sharcigeeda ilaa qof cusub ma ogtahay waxay tirada naa hala hadlin shibka dheh naa ninkaanka hala hadlin ka aamus sharcigeeda markay qaadatay college bay tagtay collegekii bay iska soo qortay collegekii bay dadkii u sheegaysaa marka gabadha sheekada waxaa lagu ogaaday gabadha inay problem ku jirto gabadhaana collegekii ka sheegtay walaasheed ah waxay tiri walaashay wiil naabtigay abaa qaba dhibaatuu ku hayaa 4 o'clock wuu caynayaa lacagtii buu ka qaadayaa maalintii oo dhan waa hurdaa habeenkii maalintii 2 o'clock ama 1 o'clock buu kacayaa jaadkii buu doonanayaa habeenkii o dhan waa maqnaanaya 4 o'clock iyo 3 o'clock buu imaanayaa oo guriga kusoo noqonayaa gabadhiina dhibaatadaasuu ku hayaa dadkii marka soomaalida waa intacaan moogtahay waxay leeyihiin maxaa gabadha muxuu u ubaalkeenayaa waa in la sheego waa in boliiska loo sheego hadduu abuus ku hayo lacagta ka qaado waa in maxaa dhahaa loo sheego oo la dhaho ninka halayga saaro marka gabadhii midha markay collegeka ka timaado tan walaasheed kusoo noqota waxay tiradaa naa soomaalida saasay sheegayaan ninka waa iska goyin kartaaye dowladda u sheega waxay tiradaa ninkan dhib buu igu hayaa gabadhii markay isagii la hadasho isaga ku dhahdo waa dowladdan kuu sheegayaa iyo maxaa dhahaa caruurta lacagtoodii baa jaad ku cunaysaa wuxuu leeyay waa waalan tahay waa waalan tahay jimbiga way ku og yihiin inaadan seexan cid wax kaa aqrisanaysa ma leh naag waalan baa tahay gabadhii marka dib bay u degaysaa markii sidaa la dhaho waxay isleedahay waxaasuu ku dhahay ama ilmaha lagaa qaataa ama lagu dhahaa waa waalan tahay ilmaha waa lagaa qaadanayaa haddaa anigii erido ilmaha waa lagaa qaadanayaa gaaladaa qaadanaysa waxaasuu ku leeyay gabadhii miskiinad uu meel ku xirxirtay weeye uu saas meel ugu xirxirtay oo waxbana aan ogeyn allaheed alla yahay gabadhii walaasheed ahayd maalin waa baxdaa gabdhahaas ay warka ku daldashaa collegeka bay u sheegtaa waxay tirahdaa walaashay dhibkaas haysta walaashay dhibkaas haysta walaashay saasa yeesha naa meesaa walaashaa waa miskiin xaggee degan tahay sa bay leeyihiin moogtahay gabadhii ciilkii baa ka batay walaasha ahayd maxay tiri maxaa samaysaa maxaa ninkan ku samaysaa ninkii haddee la hadshay wuxuu leeyahay naa walaalay anigi naagteedaan soo dhex gelin haddaabatay maxaa kaa galay haddii kale or guri dowladda ka doono banaankaas naga deg gabadhii shibka iska tiri gabadhii waxay samaysay soomaaliya waxay arki jirtay biyo karkarsan lagu shubo moogtahay wixii naag masaertay oo ninkeeda biyo karkarsan ay ku shubta gabadhii maskaxdii intay ismartay bay habeenkii dambe ilaa ninkaas 2 o'clock imaanaya gabadhaasna ilmaheeda iskala seexataa qolkaas iska gashaa bay waxay karkarsatay biyo iyo saliid wax soomaaliya ka timi oo waalan baheediyadan imtixaan ah waxay arki jirtay moogtahay waabaan waxaan arkay nin maxaa dhahaa sheekada daf bay la dhihi doontaa waaba waxaan arkay gabar baa maseertay marka markay maseertay bay ninkeedii biyo kulul ku shubtay waa maseertay waxaa la yiri ninkaagi halkaasuu fadhiyaayo jaad buu cunayaa oo maxaa dhahaa naag buu la joogaa ma ninkaygi baa jaad cunaya ha biyo karkarsan bay ninkii intay biyo karkarsan qaaday ninkii soomaaliyeed waa lala soo cararay nairobi aa la keenay waa la daaweeyey ninkii markii la daaweeyey buu wuxuu yiri guba halay keeno guba naagteydii igubtay ma furaye iyadaan rabaaye naag kale ma rabee halay keenu yidhi marka guba halay doonu dhihi jiraan yiri ninkaasi marka sheekada marka waxaase kale arki jirtay gabadhaasi malaha dad isgubaya iyo wax biyo isku shubaayana violence waa soomaalida mugta waa imtixaan gabadhii marka biyay karkarsatay saliid bay ku shibtay digsi halkaana kirli halkaanoo saa u baylaya oo saliid oo biyo karkarsan ah bay halkaan ku shubtay saliid iyo biyo isku jira oo karkarsan weligay wax saliid iyo biyo isku dara ma arkin biyo karkarsana laysku shubaaya maqli jiri saliid iyo biyaa laysku daray waa ii gabadhaas halkaan ingiriiska saliid iyo biyo isku dartay oo isku karkarisay shoo midhaa qofkuba buu dhahayaa markii lagu shubo saliidii biyihii bay isku shubtay waa isku karkarisay kii saa u laaglaagsanaya baa 3 o'clock yimid markaasuu tv gu daawanayaa cuntuu cunayaa cuntadii guriga la kariyay maanta wuu isku daldalayaa intuu meesha fariisto tv ga saqatee dharkii iska baxshay garan isku reebay cuntadii cunayaa
marka inta dhinacaas kaga durkiibo kursiga saas ku kala bixiyay. Markuu saas ku kala bixiyay tii waa soo kacday tartiib inuu yimid waa maqlaysaa qolkii la waa naag diyaar dagaal ay diyaar u tahay biyihii iyo waxay karkarsatay bay intaysaa u soo qaaday kiiyo meesha ku jira shab ku siisay. Dubkii waa ka dhacay waa wareey qaylo naa waa gubtayey walaashaabay gubtayey naa soo baxay naa soo baxay naa ambalaasii wiirkii qaylo ka waray gabadhiba soo baxday maxaa ku dhacay naa maxaa u gubtay adigu all in all deriskii waa la isku soo baxay waa la isku soo baxay isagoo ordaayo ololaayo banaanka u baxo jirkii dubkii iyo maryihii isku dhegeen ambalaas baa loogu yeeray waa lala cararay cisbitaalka la geeyey ninkii tee digrii buu gubtay jirka hadda caafimaadka wax ka taqaanaan. 30 degree jirkiisa waa gubatay wax dhan baa gubatay oo maxaa laha jirka holocday adu cisbitaalka la dhigay ninkii muddo 6 bilood ah buu cisbitaalka ku jiray jirkii waa la dhayay waa la baalkeeyey waxaan u malaynayaa isha xitaa inay dhacday oo isha wax ka gaareen waa u malaynayaa adigu ninkii wuxuu noqday dhibaata ku dhacday raali ahaada maxaa laha oo macnaha jeex dhan buu ka baalkeysmay buu waxa kaga dhacay biyihii ishiina waa dhacday marka waa la daaweeyey laakiin isha dee lama soo celin karo ishu mar hadday dhacdo waa say u dhacdo isha sidee madha intay gubatay baa madha biyihii baa ka dhamaaday iyo waxbaan maqli jiray adigoo ninkii saasoo noqday ishii baa ka dhacday ishaasuu disable ka noqday ee waa gubtay 6 bilood buu cisbitaal lagu dheeyey ilaa biyihii saliid la isku karkariyaa lagu daray baa lagu shubay ninkaane ninkii cisbitaalka uu kasoo baxay gabadhii waa la qabtay gabadhii waa la xiray waxaa la yidhi maxaa kuu geeyey waxay tiri ninkan gabadhii walaashay abuse ku hayaa maxaa la dhahaa cid uu wax ka maqlayana male gabadhan waalib uu u qoray gbguu geeyey kaniiniyaal buu ku daldalaa hurdo buu siiyaa wuxuu dhahaa waa waalan tahay maskaxdaa lagaa hayaa lacagtuu ka qaadaa habeenii maalin waa maqan yahay ilmihiisa maxaa la dhahaa ma hayo ciilkii baa iga batay gaala ciil baa iga batay waxaa ma taqaana waa waalantahay dheen gabadhiina caadi ma tiid sidee ninkan biyo ku lagu shubaysaa waxay tiri ma waalini waxna ma qabo maxaala waa la xiray adigu gabadhii waxaa lagu xukumay 6 sanaa lagu xukumaa umalaynaya mise 7 sanaa lagu xukumay marka 7 sana markii qofka lagu xukumo 3 sana bar buu soo laqaa oo 3 sana bar buu gudaha gelayaa la xireynaya habeenii maalin baa looga dhigayaa macnaha habeenii maalin xoogaa naxariisa ku jirta xabsiyadan habeenii maalin baa looga 7 markii lagu xukumo 3 sana bar buu xirnaanaya gabadhii 6 sano bar waxa la yiri caadi ma tihid waa la rorday lawyer baa loo tegay lawyerka wuxuu yiri gabadhaani mental ill ma aha laakiin anger problem bay qabtaa ilaa waa in wuxuu lagugu sheego haddaad dhib qof u geysato oo aa ama mindi ku dhufato ama aad maxaa la dhahaa biyo kulul ku shubto ama waxaan gacanta ahayn haddaad qof ku samayso ama aad meel ka tuurto maskaxdaa wax si kaa yihiin marka lawyerka wuxuu tiri anigu wax alla waxaan qabo male gabadhaasa dib gabadhaa dib haloo baarar socialna loogu yeero anigu waxba ma qabo ninkaas ciilkiisa u adkaysan waaye adiga gabadhii wax anger problem la dhaho baa loo qoray inay anger problem qabto laakiin xabsigeedaas waa soo laqday waa soo dhamaysatay 3 sano iyo bar bay soo dhamaysatay oo maxaa la dhahaa ee soo laqday ninkii waxa weeye markuu xabsiga kasoo baxay waxa intuusa xabsiga kasoo bixin intuusan cisbitaalka kasoo bixin gabadhii xabsigii ku jirtaaye intuusan cisbitaalka kasoo bixin soomaalidii iyo reerkii gabadha reerkeedii waa laysu tegay dadkii wixii dhan waa la raadiyay gabadha maxaa kugu dhacay gbgi baa lagu cishay waxa la yidhi gabadhan waxaa siinaysaan oo dhan waa khalad ninkan baa problemkaa sameeyey gabadhan way seexataa kaniiniyaashan iyo kulli waxay cuntana malaha nus qaybna waa cuntaa qaybna ma cunto halkaasaa maxaa la dhahaa bay kilinadii yaalaan gabadhan ninkaasaa abuse ku hayay adigoo arrintii socialkaa soo dhex galay gabadhii gurigeedii waa la baaray gabadhii waa la fiiriyey inay fiican tahay sakitriste iyo waxbaa loo diray waxa la yidhi gabadhan waxay qabta malahan ma ninkaasaasaa kuu geli jiray ma ninkaasaa ku abuse gelin jiray adigo wixii dhan baa la baaray waxaa la yidhi kuguma soo noqonayo meeshii waa laga raray because gabdhaha markii dumarka haddii wax loo geysto meelo gooniyaa la dejiyaa gabadhii eriyadii iyo meeshuu yaqaanay iyo agagaarkeeda walaasheedna waa xiran tahay asagana cisbitaal buu ku jiraa gabadhii waa la qabtay waxaan u malaynayaa ama london baa meel laga geeyey ama meel london ka baxsan because lama sheego laakiin walaasheedna waa dambe is aragnay baa iiga sheekaysay waxay tiri london bay meel ka degan tahay cidna looma sheego cidna lama tusiyo ani xitaa ma u tago gabadhii meesha saldijiyay ninkaas waxa la yiri yuu kugu soo noqon dib dambe wuxuu yidhi xaaskaygi waa rabaa waa la heshiinayaa ma jirtaa la yidhi naagta umana tegaysid kumana imaanayso walaasheed iyo iyada midna ma arki kartid walaasheedna magaalada dhinac ka degtay iyadana waxa la yidhi naagta gabadhii walaasheedna waxa lagu yidhi adigana ninkaas ma arki kartid agtiisa ma mari kartid walaashaa xilliga doonta u tegi kartaa iyo adigii walaashaa adinkeedi jirtaa markay soo baxday 3 sano iyo barkii soo dhamaysatay ninkii saasaa reerkii looga jafj looga sii waa laga jaray ruf waxa la yidhi reerkan wax shaqo ahaa ku leedahay malaha because of dhibaatada uu geystay because mentally wuu abuse gareeyey oo wuu caynayaa wuxuu rabuu dhahayaa naa waa waalan tahay financially wuu abuse gareeyey oo wuxuu ka qaaday lacagtii buu ka qaaday physicallyna waaba iska dharbaaxi jiray wuxuu rabuu ku samayn jiray marka
iyada wax iska noqoto wax emotional wax isdhaafsan buu gabadhii ka dhigay oo haday kula hadlaysa xitaa iska maqan buu ka dhigay macnaha dhibaatooyinka dadka isqaba ee isu geystaan oo domestic violence wuxuu ka bilowdo waxyaabahaas weeye wuu bilaabanayaa qof un baa lagu xadgudbayaayo maanta dhan la dilayaa oo aan dhibkiisa sheegan karin marka qayla gardhoweysay baa ka dhacday gabadhaas markay ninkaa gubtay baa gabadhaas problemkeeda la ogaaday ninkii wixii dhan waa qof walba meel baa la dejiyey nin walba meel baa la dejiyey gabadhaana waxa lahi ninkaasi aa mardan ninkii dee disable buu noqday maadaama gabadhaas uu disable inuu ka dhigan rabay isagii baa noqday xaqii baa kasoo daahiray isagii baa disable noqday ishii baa dhacday caruurtiisii naagtiisiina banaan baa laga mariyey maxaa dhaha waa ninkaa guban oo waax dhan qallalan tahay oo waax dhan ay maxaa dhaha gubatay oo dhibaatada ku dhacday marka haddaa qof dhibaato u geysatid bini aadam ah adigana dhibkaasaa kuu yaala adigana waxawey waxaa urursato oo aa meel dhigato baa kuu yaala maalin unbaa lagaa jarayaa ha dhawaato ha dheeraato ha gaabnaato ha baalkeysnaato marka sheekadaasa idin ka dhacayay gabadhiina meel kolaa la dejiyey mana uusan arkin ilmihiisii naagtiisii wixiis dhan waa laga qariyey sababtoo khatar buu ku yahay waxaa la ogaaday inuu gabadha khatar ku yahay inuu jibiga khalad u geeyey daawooyinka uu khalad usiin jiro dhihi jira qaado inuu jaadka uusan ka kici jirin habeen iyo maalin waa ogtihiin meelaha jaadka lagu cuni jiray london dad baa xitaa isku dileen dad baa mindiye isku geliyey because waxaan waa khamro camal waaye ama khamrada wuuba ka daranya haduu rabo waxaan waa wax darooga ah jirkiisa qofka markay gasho wuxuu doonuu samaynayaa nin bal nin aan ilmihiisi kale aqoon ka waran nin aan caruurtiisa dhayd afbertigooda aqoonin xilli ay dhasheen aqoonin naagtiisa markay dhalayso cisbitaalka aan weligiis u raacin because markuu qofku waddankan dhib uu geysto koo waxaa lasoo baarayaa iskoolka waxaa lasoo baarayaa jibiga meeshaasaa lasoo weydinayaa iskoolka ilmaha waa la weydinayaa yaa keeni jira la dhahayaa meeqa yaa idinka kaxeyn jira yaa idin keeni jira jibiga waa la weydinayaa ilmaha yaa keeni jiray yaa kaxeyn jiray yaa idiin keeni jiray maxaa dhaha qoftaan meeqa mar baa idiin timi inta mare idinla socoto yaa idiin keenay ninkaasi weligiis ma yimid meel walba waa la wareysanayaa faamiliga dhan baa la wareysanaya ninka iyo naagta saasaa loo baarayaa sidaa iskoolka iyo jibiga baana la wareystaa oo dadkan warka usoo gudbiya marka maasha allah dee ilaahay waa ka badbaadiyey ilaahay waa ka kaxeeyey banaankaas isagana waxa isagoo disable aho meeshiisaas dhubuqle buu dhaqaajiyey gabadhiina waa taasa ilaahay baa iyadana tii kalena sharcigeeda iyo waxeed waa la siiyey banaankaas ay martay marka sheekadaasaa saaka idii ka dhacayay waxaan idin leeyahay dee video kalaagtisaara meeshaan waddankan laba ha